aad ugu cambaareynayna isla markaana aanu sidoo kale baaq ugu direyna xukuumadda Soomaaliland in ay hoos u eegto xariga ay ilaa imika jeelka ugu jirto wariye Bishaaro Bande oo imika muddo bil ku dhow xabsi ku jirta. Waxaanu aad uga xunnahay in wali aan si rasmi ah dacwad loogu soo ogin isla markaana ilaa shan jeer imika marna maxkamadda loo sii wado marna jeelka laga soo wado. Taasina waxaanu aragnay inay arrintaasi xuquuqdeedii xadgudub ku tahay ilaa iminkana dacwad rasmi ah ama kiis rasmi ah oo lagu soo eedeeyey aanay jirin. Marka waxaanu u aragnaa arrintaasi in muddada bisha ah la meermeerinayo isla markaana taasu ay caddeyn u tahay in aan wax rasmi ah ama dacwad rasmi ah oo lagu eedeeya aanay jirin, isla markaana taasuna ay xadgudub ku tahay in muddo bil ah muddo shan jeer ah marba rumaan loo jarayo oo xabsi kahayn lagu sahaynayo iyadoo oo inantaasi xanuunsanayso, isla markaana dhowr jeer aynu midiyaha ka aragnay ama garyaqaankeedu sheegay xanuuno inantaasu maganaysa ay dareemayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda maadaama oo mar kasta la horkeeno isla markaana loo jarayo rumaan, in haddii xeer ilaalintu ay ku guuldaraysatay in ay dacwad ku soo oogto rasmi ah in maxkamaddu inantaasi xoriyadeedu soo celiso oo ay caddayso in aanay dhinaca xukuumadda ama xeer ilaalinta wax eed ah oo ka yimi ilaa iminka aanay jirin. Laakiin waa nasiib darro in shan jeer iminka kolba dib loo celiyo. Waxaan lagu baaqaynaa in sharciga la ilaaliyo, inantaana xoriyadeedu si degdeg ah loogu soo celiyo xuquuqda ay leedahay, maadaama ay tahay qof inana xanuunsanaysa in xuquuqda qofka maxbuuska ay leeyahayna la siiyo oo ay hesho caafimaad oo hesho dhakhtar oo hesho daryeel gaar ah isla markaana ay hesho meel ku habboon oo magaranaysa ay ku xidhnaato intay xiran tahay. Waxaanu saxaafiin Soomaaliland haddaanu nahay iyo kuwa Hargeysaba aanu cod dheer ku leenahay saxaafaddu qofka bini'aadamka wuu khaldami karaa, laakiin khaladka ay gasho ma aha in magaranaysaayey lagaga jawaabo in qofka la caburiyo xuquuqdiisa aasaasiga ahna lagu tunto. Marka waxaan ugu baaqaynaa in xoriyadeeda loo soo celiyo oo xoriyadeeda hesho Bishaaro Bande. Macmiil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4,000 shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac xidig 104.4 Gees. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib pinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha. واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شيء بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شيء بنكرتها 10 بعد كل شيء بنكرتها 10 يتوم بعد كل شيء بنكرتها لا بعد 10 بعد كل شيء بنكرتها